وشنا أنا كاسلنا إن ناس نوجينها قيمة إلا لها لكن أساس وكل ليس ما شاء الله إن إكسكلوسيف بريسبين السمايان ليه دوا أبوه رئيس عشان ترى ما شاء الله والله هذا أول ضوء كان العين لكن هذا أنا حيصير إيموشن تنا حاول ما يا مكان هنا آدي أنا مش قادر شغلتي عنه ونكسب كورة حقيقة وفرنا وسكب بدري ما هذا سفر بالوجيان اللي في جوري ولوس جروب أهنا وسمين حافظها جروب وسميني فهذا هو سمين جروب كان إسلامنا سمين لكن ميزان كيرا ماشي سكرين وسمينا وهذا زوم زوم هذا حسب وسمينا كريتيف سكرين markii la soo gudbiyay loo soo diray dadka waa loo muujiyay laptop ma hada dadkiisu jiido waa chemistry machine iyo waxa waaye CBC machine oo iyo midna waa mashiinada ugu dambeysay ee lagu isticmaalo sida wasaaradda caafimaadka laga soo gaaray kuleelku said hada tuuga mashiinada kan loogu talagalay standard loogu talagalay maaha SC asumkiisa resource program كتبه اسمه كده وأنا كنت جالس بقول مرة إن شاء الله بقول إن أنا عملت بقول لكن سبتمبر دي هتلاقوش في سنة وماشي لو بيجي أنا بنا عليك الله سبحانه وتعالى standard في عنه قال ولا اسمه كبرت في كنترولين دولة سوبر عبد الكفر أنا موجود إنها ضاق بعد اسمها أول ما يلفظوا هو في يعني هي سباينال كورد اللي هو سنسوري سكيلتين سيرفيس هو شكله باراليز ولو كمان يعني ميزان كيسو مصارحة هذا كلام كويس بس لا كيلو موالو هنا لا ولا كيلو جاي عارف الزيت ولا موالو هنا قبل الاستيف وقرأ كلام كحيل كراتون يكفي على سؤال أنا كراتون أنا وعلى سؤال شو حكى له وين استعمالنا مرة سيستم معين أنا إسبير كابتن أو مش عارف هذا ورقة إن ستوصيل فلوس سباينر فلوس مشين تاوش مشين ما دام هاي سنة أسد في عنها سنة سكيل سكيل ونص ده وحركين وش تعيسى أكسجين سنة ده أكسجين كيرو ونطع مثلا نطع الأمر بدر إن إذا أدري وجهه هذا مكي تختكي لو كان كاري ران اسمه يسوي مران يبرانكي جسد بينه مفيل ران الناس كلها راح يبغى شاورته يقول بيسي مكان وين استفادنا هنا أدم دوير سيستم الروتين تياتر ومشينا حسري أنا يلا ماشي حكم الله خبر الله عز وجل وهو كان جميل
mahadcelinayaa qolada maamulka isbitaalka faagta xaaladda adagaad ku shaqaynaysaan iyo culayska isbitaalka saaran oo sida hadda warbixintiina aan ka helayo isbitaal 200 kilomitir 100 kilomitir looga imanayo marka laga soo tago xuduudaha inta aad leedahay isbitaalka idinku dhowna uu yahay midka Gaaris iyo Kismaayo iyo Muqdisho qof loo qaado ama Wajeer taas iyadoo aan dareemayo Doobley hadda sida aan ku arkayna culayska saaran ama mujtamaca ku soo qaxay ha noqoto hadda abaarahan iyo duruufta ay keentay ama qaxootiga Ritaaniiska ay la soo celiyay ha noqoto kaamamka ku jira ama barakacayaal goob marba iska taagan oo iyadoo meel xuduud oo dhaqdhaqaaqeedu badan yahay ha noqoto iyo deegaanada ku xidhan waxaan rajaynayaa wixii aan qaban karna inaan qabano wasaaradda iyo dowladdaba waxaa kaloo rabaa inaan baaq u diro hay'adaha caalamiga ah oo ku saabsan isbitaalka Doobley oo hadda maalmo ka hor isbuuc ka hor degmo noqotay ha noqotee iyadoo marka hore culays badan uu saaraa haddana culaysku sii laamayo inay u baahan yihiin in lala soo gaaro kaalmo degdega ama ha noqoto qurbo joogta iyo dadka deegaanka ka soo jeeda ama ha noqoto donorskii hay'adaha caalamiga in laga jawaabo baaqa isbitaalka Doobley oo u baahan dhisid isbitaalkii oo la ballaariyo iyadoo aan maamul ahaan waxaan ka geysanayno daawada iyo dhakhaatiirta intaba iyo qalabka wax walba qalabka ka muhiimsan waxaan hadda arkayay isbitaalka oo aan uga mahadcelinay Dr. Cabdi Caydiid iyo sidii voluntary ahayd markii hore lagu aasaasay haddana inaad moodo hadda spaceyada oo kale tiyaatarka oo kale iyo qaybaha isbitaalka kulli inay yar yihiin iyadoo garanaya Doobley kuleylkeeda haddana inaan u saamaxayn yarida iyo facilitation la'aanta ama air conditionada iyo cilmiga laftiisa wax badan keenaya marka taa waxaan rabaa hay'adaha inay ka caawiyaan barnaamijkaas wixii la geysan karo waan arki doonaa hay'ad kasta oo wax ka qaban karta isbitaalkaas ka geysan karta gacan shardi kuma xidhnaanayso hay'aday u xidhan yahay isbitaalku ma jiro cid kastoo capacity u leh oo isbitaalka shaqadiisa qaban kartaay waxaan rabnaa inay la soo xidhiidhaan laymaha ay khusayso shaqada isbitaalkaana insha Allah laga geysto waan rajaynayaa annaguna wixii aan maamul ahaan ka geysan karno iyadoon dareemayo shacabka idin maraya gaar ahaan gabdhaha inta badan hadda aan ku arkay meesha jooga jiifa ee qaliinkii lagu sameynayay kuwa hadda aad u dhisaysaan outpatientka iyo sida hadda loogu talagalay intaba culeysyada aan dareemaya haddana waxaan rajaynayaa inaan balbaaqaasna la qaato wixii aan qaban karno aan ka qabano insha Allah aad baad u mahadsantihiin